السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعد فاطمة دمكال دبي أنا قاوق مقعد دير كان هذا الشيء قبل كسنة لو درس إلهي ما هذا كجادو نبتدي هذا كركنا يا إنه هيصنو سومالي لين نبتدي رايح هستو ميل الله ما هستو ميل الله ميل الله هي متشتو وحوي سومالي لين نبتدي بورابي هستو wixii daalina ee weerar iyo ku soo qaada ama ay ka dareemaana si fiican baan gacanta loogu dhigaa ciidamaduna ay ugu dhigaan heegana ay u yihiin welina aanay habeen iyo maalin iyagoo aan seexan si fiican u ilaashada waddankooda waayahay markaan inta ay ka gudbo waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamuud Siilay waxaan salaamayaa qaranka waxaan u salaamayaa gudoomiyaha baarlamaanka waxaan salaamayaa baarlamaanka Ulftin oo dhan ciidamada meelay joogan oo dhan halkooda ku mahadsan yihiin salaan iyo hambalyana waa nuu celinayna waa u hayna maadaaba in badgelyada sidoo nuga shaqeynayaan indheer garatan ay sidan ku yihiin waayahay calanka Soomaaliland oo cidhiidh hagelin calanka Soomaaliland oo cirshiga ka nuur ayaa harkuma iimaanay casar buu dusheenayin haddaa ha toban dowladoodna gudulmeerayaan hadduu ingiriisna oodi hisisoo sitaa mareehekan hadduu ka yimi meeluhu fadhiyey haddaa ha timahooda tintin loo cashuurayaa مبين طيبة ويا علان كنا هيغا دالي هيغا لي هودي يو أيام بضاني واكو دادنا واكو دارنا وودي مانينا بسنكي يو قرانكا بسنكي يو قرانكا لغو صودا باري توحيد كعلوس با توحيد كعلوس باتير لو قديقه وايهي عطيني قرح ملع ذي نكوكرو